waana wanaagsan idin lahaan tiimba meel kastood naga daawanaysaan daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan oo kuna soo dhawaada mar kale iyo tabin toosa oo xagga facebook idinkaga imaanaysa xarunteena magaalada nairobi macar baa tufis leh macaana dhamis leh cudurka corona waxa uu noqday aafo iyada oo kale aan la arag oo jilbaha dhulka u dhigtay dhaqaalihii adduunka iyo sidoo kale dhammaan nodayaashii dunida ay ka nuuxnuuxsanaysay xaalka dunida waxa uu marayaa lug baqo iyo lug dirira iyada oo la isku keenay wax kasta oo bini'aadamka uu suuragelin karay oo ahaa karaankiisa isku xirnaanshaha bulshooyinka adduunka iyo isdhexmarkooda oo xeeldheerayaasha aqoonta dhaqan dhaqaale ee bulshooyinka ay ku tilmaameen dhardhaarada kobaca horumarka sanqneeflaha ayaa hadda noqday arrin sii hurinaysa faafitaanka cudurka taasi waxaa ka dhashay in xaglaha loo laaba gaadiidkii cirka dunida intiisa badan baroorsinkana loo adkeeya maraakiibtii shaagna aysan rogi waayaan tareenada sida hangaraaraca u xamaaranaya iyo baabuurtii rakaabka isaga gooshi jiray dalalka gudahooda inkastoo waxana dhan ay jirto dalal aad u fara badan ayuu duraygani ka dilaacay corona waxaana xaaladdu ay ka soo reynaysay dhowaanahani dalalka cudurkani ay tirooyinka sii kordhayaan 24 saac ee lasoo dhaafay waxaa ka mid ah dalalka soomaaliya iyo jabuuti iyo dalalka geeska afrika ku yaala haddaba barnaamijkani tabinta tooska ah waxaa marti noogu ah oo qadka skype-ka magaalada muqdisho kaga jira dr maxamed maxamuud fujo oo ka tirsan guddiga dowladda soomaaliya ee coronavirus oo ah doctor rugcada ah dr fuje waxa uu horey uga soo shaqeeyey hay-adda caafimaadka adduunka ee w h o waxa uuna ahaa agaasimihii guud ee isbitaalka digfer waxaana uu hadda xubin ka yahay guddiga covid 19 isaga oo u qaabilsan xitaa ururka dhaqaatiirta soomaaliya dr fuja waxa uu ka qalinjabiyey jaamacadda ummadda soomaaliyeed ee jaamacadda london ee kusoo dhawow barnaamijka tabinta tooska ah ee aan kaga hadlayno cudurkani adduunka aafeeyey ee covid 19 doctore waxaadna ku bilowdaa hadda xaaladda soomaaliya halka ay marayso بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأما هسنتين بي بي سي أرنت الصومالية مانتي ومدها وزارة عافماتك إفافيسي إن إلهي هدى مرينو لحظة قف إن المرينو ما لين دويد وحال باري كنتني يشن قف كنتني يشن تاس صدن إيا اللبو ayaa positive noqotay taas macnaheedu waxa weeye 106 dadkii la baaray positive ay noqdeen inta aan la baarina waa ka sii badan tahay waa kelimada lagu tilmaamo iceberg ana af Soomaali suu lagu yiraahdo ma aqaan inta muuqata inta qarsoon ka tira badan marka xaaladda Soomaaliya waa halkaasay maraysa Soomaalida waxa ay la dhafakaarsan tahay xigmada oranaysa yaan la istaaban hal kala fogaado gadxirka ee gafoor xirka hal la xirto yaan la isa salaamin adiga waxa tahay dhaqtar rugcada oo muddo dheer Soomaaliya ka soo shaqeeyay Soomaalida la soo macaamilay hadii dhanka tala caafimaad aad ka eegto sidee ugu sahlan ee dadka loo fahamsiin karaa waxa ay la xiriirto ama dhardhaarada ay salka ku hayso arrintani macnaha ka soo baxaysa dhaqaatiirta adduunka Cabdinaasir horta arrintaasi su-aashaas waa arrin su-aal saxa weeye observation-ka aad samaysana waa mid aad iyo aad ku habboon waqtigan hadda la joogo Soomaalidu habay siisa gacmahay iska salaanta waa isku dhigtaa xamashada markay sameynayaan dhigtay isku saaraan oo waa hadlaan haddii dhaqankii horaha loo laabto wadaadada xitaa markay dadka ku tufaya markay dadka quraanka saaraya ku tufaan waa ku tufaan hay sax weey dhaqankii Soomaalidu horaan aan ninka reemiga ah markuu arko cid u soo dhawaado intuu soo dhawaan xagga shuu dhigi jiray nabad miya war nabad ma la sheegay waa nabad hadii la yiraahdo uu soo dhawaa jiray laakiin hadii laga aamuso wadadu iska raac jiray walaalayaal maanta hargabka socdaa waa hargabka aad u maleeynaysaa kii hore ma ahan waa mid ka gidisan weey haduu ka gidisan yahay tabaha uu u baahan yahay in lagu hakiyo oo wax looga qabto oo aad iskaga ilaalisid waa mid haboon oo loo baahan yahay in aad raacdid wixii hore oo dhan oo dhaqankaaga ahaa waa in qayb laga bedelo waa isku soo dhawaanshihii hadda waa la qoonsaday
وإن لك الفقادو حنكي نكتل اسكوكو شيء جيري هذا هو والله قنصري وين أيضاً الله كلا دركو سيدي لو دوب سنجري لو قفع جيري لو هندس جيري وعرنت هذا هو كبحدي وحوض عنك كورن حبك لنا ودقى الحسولة وحوض عنك لفتك سادة خطر وليه قف قبا يقف عن قبين هذا يسود وادان إلا قفك وحنا هيا ونفسنا هيا وما هرت عذرك أقانتي سأدونك وكوير تايو ما لنبا وحل لكين هيا تبع الصب اللي بها هي خطرت ولي إلا قفك هذا مركا مر برأي عصبة صوب حياة وحين ما أنت تهاي نقول بو نفتا النبي ومدى قفك بنفتي سنو كفكرو أيا خصبة التلاذ يقول دم بيسيها دا WHO أي سو سارتا وحيا حيد إن حتى نركا وسقضة له قاب لو دقو oo haboon ay jifto si cudurka qofka qaba uusan u faafin wallahi wax aad badan wallahi waxaan ku sheegayaa maani ka seenaa wax akhrisid weysaa la socotid hadba cilmi baarista cusub oo soo baxaysa waa dadku inay fikaraan oo aysan sida hore inaysan ahayn in Soomaalidu ay fahamto weeye oo had iyo jeer talooyinka la leeyahay oo dhaqaatiirta iyo culimadu ay leeyihiin in la keeno horta waxaan waa aafa rabbi weeye waa muqata aafada rabbigana haddii waa in Ilaahay waa noo sheegay in ciqaab tahay ciqaabtaasna ay tahay waxaanu aan gacneena ku keensanay marka hurimayso inaannu istaghfirullaahi dib badino ila Ilaahay u laabano in aan ka cabsano dhibaatooyinka dad sameeyaan inay dadka dhan wada camimayso in la ogaado way khald ninka la sameeyay ayaa laga yaabaa in camiraadaas ciqaabta ka soo baxday in nin walba gaarto taabto hada marka waa in aan taxadarno culimada warkeedana yeelno hashaynana dabrano ilaahay la tawakkalno xasbunallahu wa ni'mal wakeel aan leeyahno hashaynana aan dabrano gacanihi iska dhaqno marka hindiseyno iyo marka duubsanaynana facility ama mar afka saarno oo hadba habkiina loo sheega 2 mitir ama 1 mitir aan isku jiro wali 2 mitir aan dhilaa in la isku sii jirsado in taxadar badan la sameeyo waa khasab weey taas Dr. Fujadiga oo mahadsan cudurka hadda waxay u muuqataa in gobolada dalka xitaa uu gaaray oo shalay ugu dambeeyay magaalada Ismaaciil laga soo sheegay kiisaska iyo dadka looga shakiyo cudurkaasi inay qabaan oo goboladana qalabkii lagu baari lahaa uusan oolin oo aan ognahay gaadiidkii cirka iyo diyaaradahi inay xiran yihiin hadii xitaa Muqdisho ama meel kale la geyn lahaa sidee xaaladda u maareeyaa loo maareeyaa gudiga ka tirsan tahay u maareeyaa horta gudiga aan ka tirsanahay wuxuu maareeyaa horta waad ogtahay adduunkiiba waa cagalaabay waa sida tiri diyaaradii iyo cagaha loo laabo meel aan la dhigin dhaqdhaqaaqii waa yaraaday waxa loo maareeyay waxa weeye diyaaradaha humanitarianka waa furan yihiin ayagay noqonaysaa in lagu kala goosho wax lagu kala qabto oo waxa muhiimka loo kala diray ayagay noqonaysaa waxaan ku dadaalaynaa gudiga uu ka hadlayaa wada miiska saaranba waxay tahay in wixii wax lagu baari lahaa gobolladana loo raaso gobolladina la geeyo si baahida in la soo qaado hadii jeer ay u yaraato laakiin hadda gaadiidka humanitarianka ayaa la isticmaalaa waa tahay daawadayaal hadii hadda aad nagu soo biirtay tani waa tabin toos ah oo idinkaga imanaysa BBC Soomaali xarunteeda magaalada Nairobi waxaynu kaga hadlaynaa cudurkani COVID-19 ee laga yaabo had inaad guryaha iga daawanaysaan oo ku xayiran tihiin oo dalal badan oo adduunka ka mid ah oo halkeeyay cudurkani su'aalaha waxaad nagu soo weydiin kartaa xagga Facebook-ga dhaqtarka Dr. Fuje ayaa qadka Skype-ka magaalada Muqdisho nooga jira su'aalahaaga ku faraxsan inuu ka jawaabo waliba aad ay micno ugu sameynaysa wuxuuna ka tirsan yahay gudiga ka hortaga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 ee dalka Soomaaliya Dr. hadii aan ku soo laabto dadka su'aalahooda waa ku soo gudbin doonaa cudurka dadka siyaabo kala duwan buu ugu dhacaa hadda inta qalabka warbaahinta ay tabinayaan inta aan ka ogaanay qaarna si fudud buu u qabtaa qaarna si daran buu u qabtaa maxaa ugu wacan inuu horta arintaasi sideedaba hadii statistical la fiirso dadka 178 waa cudur fudud weeye oo qofka barki la baaro waa laga helayaa laakiin asaga calaamado inuu sayelana laga yaaba group committee wuxuu noqdaa mid meel dhaxaada u qabta oo qofkii qufciyo calaamadihii oo dhan buu u yeeshaa lagu yaqaan cudurka qaarna waxa weeye waa u daran yahayo haddii wuxuu ku qasbaa inay sababkii ay shaqay waayaan kadibna uu shoo galo qofkii uu sidaas ku dhinto ay u qabsaa kuwaas marka waa qayb yar oo kamida waxa marka la ogaaday dadka difaacoodu fiican yahay
oo aan cudur kale aan qabin inay suurtagal tahay in cudurka iska difaacaan oo saf mareen yar ku noqdo laakiin dadka cudurada kala qaba sida sokorta wadna xanuunka kaliya xanuunka haduu sababka ka jirin yahay haduu neef qabo iyo wax la mid ah oo qofka dabcan cudurradaasna Soomaaliya waa ku badan yihiin oo xitaa dawl loo ma hayo iyo adeeg caafimaad oo wanaagsan may waa la daweey karaa ee Soomaaliya hadda dhikarka iyo sokor iyo wadna xanuun iyo waa ka adag tahay sida hore ma aha hadda waa ka fiicanahay sida laakiin waa lacag laakiin waa dadku waa inay iibsadaan adeega caafimaadka Soomaa adeeg caafimaad oo dawli ah oo ila tuulooyinka gaarsiisan oo degmooyinka gaarsiisan 92 degmo ee dalka ku kooban yahay ma jirto waa runta weey taasi ma diiday adeega caafimaadku waa lacag weey waa runta weey waa kugu raacsanahay laakiin aqoontii waa taala dhaqaal waa iska xumaada aqoontii waa taala Soomaaliduna waa isku naxariistaan wada la iskaga matago marka dadkaas aan soo laabanay dadkaas marka cudurradaas qaba difaacooda waa yari ama dad gabalkood kansar qaba jira oo daawooyinka ay qaadanayaan daawooyin cudurkooda awoodooda difaaca jirka immunitygooda hoos u dhigaya jira ama dad transplantation inta la soo bedelay kaliya laga soo bedelay iyo dad saas ah jira oo ayaguna daawooyinka qaadanayaan u keenayso dadka neefta qaba kale marka dadkaasi aad ugu nugul yihiin qaybtiisa daran ee cudurka aad ugu nugul yihiin kuwaasna waa kuwa maanta noogu daran oo runta aan waxa islaanahay maxaad naftaas ku badbaadi kartaa aan islaanahay maanta waa nagu yartaa laakiin ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inay naga yaraato taasina aan ku guuleysano inaan qabanno halkaasii aan ka fidso hee dadka xanuunada gaarka ah ama chronic diseases ka wax loo yaqaan qaba ama baahiyaha gaarka qaba ee xanuunkani uu soo ritay ama uu soo ridan doono ma wax qorshe ah oo ka duwan kan guud baa jira oo loogu talagalay in lagu dabiibo ama lagu dariyo dadaal badan ayaa socda dadaalas badan oo socda haddii markii wuxuu ay bislaadaan ayaa miiska la soo saari kara laakiin runtu waxaan ku sheegayaa gudiga sare oo madax ka yahay ra'iisul wasaaruhu aad iyo aad bay uga dadaalayaan dhankaas in xal la helo intii maalintii kuwa yararka iyo inta meel dhaxaadkaana isbitaal Martini wax looga qabto ayaan rajaynaynaa oo la isku dib u rido mid ka mid ah dhageystayaasha oo gabadh ah waxay ku soo weydiinaysaa haddii cudurkani uu mar igu dhaco oo ka bogsado mar kale ma igu dhici karaa waa su'aal aad u culus markaan leeyahay cudurkan maalinba wax cusuba soo kordha sida loo badan yahay hadduu kugu dhacay inuu kugu soo laabanay leedahay inkastoo waayahan la arkayo South Korea laga sheegayo dad hore uu ku dhacay in reinfection wax la yiraahdo marka labaad uu soo laba kacleeyay laakiin haddii wax la isku wada raacsiyo baaritaan bay arrinkaasi ku jirtaa laakiin sida loo badan yahay qofka hadduu difaaciisa hore helay waa iska difaacaya marka labaad uu ku soo laabto haddaan qofka markaasi cudurada aan sheegayso ku dhacay ama daawooyinkii difaaciisa hoos u dhigayay uusan qaadanayn qofkaas waa tahay daawadayaal barnaamijka ayaynu bartanka kaga jirnaa weli xarunta BBC da Nairobi ayaynu kaga imanaya magaciigu waa Saxansaxo waxa iga xasuusinaya in barnaamijka uga qayb qaadanayo Dr. Mohamed Maxamuud Fuje oo ah dhaqtar rugcada oo Soomaaliyeed oo ka tirsan gudiga la dagaalanka iyo ka hortagga iyo xakamaynta cudurka corona ee Soomaaliya dawladda Soomaaliya wixii su'aalo iyo talooyin waa soo weydiin kartaan doktore waxyaabaha cudurkani hadda lagu daweynayo waxa la yiri cudurkani dawo ma laha haddana waxa socota cilmi baaris la xiriirta sidii loo soo saari lahaa talaalka cudurkani loo soo saari lahaa oo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan bisha 9aad ama September laga yaabo inay soo baxaan adduunka wada gaaraan hadda waxyaabaha lagu la tacaalayo cudurkani maxaa ka mid ah dawada saxiib horta haddaad joornaalada cilmi baarista lagu qoro aad fiirisid haddeer war la soo qoray mid kale wuxuu leeyahay dawadu waxba tarayso annagu kolba haddaan Soomaalinahay waxaan samaysanay guidance oo tilmaan bixiye ama hage ku meel gaara oo ah documenti nool oo hadii jeer la bedeli karo hadba wax lagu dari karaa ayaa samaysanay si weynna waa u baahinay dhakhaatiirta Soomaalida meel kasta joogaana waanu gaarsiinay
wasaaradda caafimaadkaana soo saartay oo saxay kaasan anagu raacayna wixii aan qaban karno waa qabanayna hadii Alla idmo xagga talaalka hadaan aado talaalku waa run adduunka tartan buu ku jiraa daawada cusub in la soo saaro talaal cusub in la soo saaro dhaqamo cusub oo ku xii hore bedelayo la dhahayo waxa looga qabanaya waxa la fiirinaya xataa dhaqankii ay dadku ay lahaayeen gadaalay u fiirinay maanta Soomaaliya hadda joogtid wuxuu ku leeyahay malab iyo sanjabiil iyo xabta suudo iyo dhagayare isku darso saas u cuno toona xagga uga mari saas ayuu leeyahay dhaqanada xataa gadaala loogu laabtay marka arinta ma tahay mid waxtar leh adaniyo cilmi baaris u baahan in cilmi baaris ka sameeyno cudurku waa cusub yahay dad qaba aanu ku tijaabino oo labada markaas la cadeeyo u baahan tahay laakiin marka caabuqa inta hore sababka ku dhaca la fiirso Soomaaliya waligeedba sanjabiisheedii waxay wa qaadi jirtay waana ku roonaa jiray laakiin hadda aanu ma dhahayo asaga daawo qaado ka dhigo waxa markii yaalo rabaa oo aado inaan gadaal aado dawooyinka waa soo baxayaan hadba qoloba dambe sheegaysa shirkadda daawo soo saarisa tartan badan halkaas ka jira talaalka hadaan aado talaal waa midka wax xallin lahaa hadii la helayo hadii September la helayo aan ka dhigno in September la helaan ka dhigayna inkastoo aan isleeyahay waa lagu degdegay laakiin haddana cilmigu meel ka soo gaar kara in la helaan ka dhigayna anaga goormeen soo gaarayaa dawladii hore ayaga isku hayso isku dhameystirnayne Soomaaliyanahay goormeen soo gaarayaa armay fiican tahay intaan talaal sugi lahayn daawo sugi lahayn inaan ka hortaga qaadano wax yar oo aan sameey sida ka hortagaagu ku filan yahay oo aad wax uga qaban kareysid marka anuu dadka waxaan leeyahay rajadeenu waligeen lama rajayn walaa taqnaadu min raxmatillaah hadii ilaahay noo keeno waxa soo sugeyna goor noo iman doonta ma ogin laakiin waxa aan qaban karnaa aan qabsano Dr. Fuji adiga oo mahadsan qof ka mid ah daawadayaasha BBC-da oo su'aal soo weydiinay wuxuu leeyahay konton qof baad baarteen sodon ka mid ah ayaad hesheen 160 ma jirtaa sifo suurtagelin karta in dad aad u tiro badan oo 100,000 dhan aad ka baartaan cudurka waaba intaas oo laga helay anigu markaan cilmiga epidemiologiga fiirinayno haddii cudur uu bulshada dhex galo oo marba la cadeeyo cudurkaas inuu bulshada uu ku dhex jiro khasab ma aha in qof walba la baaro ninka dhaqtarka ahi qofka calaamadihii loogu talagalay cudurka lagu yaqaanaba haduu leeyahay waxaa loo rejistareynaa qofkaas cudurkaas inuu qabo haddaan niraahno kumayaalan baareyna ma baari karno haddaba runtu saasay tahay awoodan ku baarnana ma hayno shaqaale baarana ma hayno mana suurtagelayso awoodaasna awood aan la ogahay inaan ahayn way marka su'aashaasi waxaan leeyahay waa su'aal muhiim ah oo fiican laakiin capacity-gaas maanta nama agtaalo mana rabnaba inaan halkaas gaarnaba oo qof walba inaan baarno ma war adduunkaba loo baaro hadda BBC waxaan maleynayaa meesha laga xukumaa waa London dadka jiran markii ay GP-ga la hadlaan GP-gu wuxuu yiraahdaa baarsatama qaado gurigaaga joog iska tag qofka markuu xanuun dareemo isbitaalka uu tago balse oximetry lagu sameeyaa xabadka laga dhigaysa temperature-ka laga cabiraa horta dawo inta loo qaraalaya gurigaaga hadaa darsatay imow wax testi oo lagu sameeyo ma jirto maxaa anaga nalo leeyahay testiga sameeyay waata Dr. Fuje waxa ka tirsan tahay gudiga corona ee heer qaran waxaad miis la fariisataa madaxda qaranka oo ra'iisul wasaaraha uu ka mid yahay waa meesha ay kasoo askunto miisaaniyada dalka waxaan ognahay marka waxyaabaha kale loo barbardhigo miisaaniyada caafimaadku baxdaa ma laga yaabaa in gudigiina ay dadkaas meesha uu fadhiye ee Soomaalida Soomaaliya ku nool mas'uulka ka ah in wixii hadda ka dambeeya dib looga fikiro miisaaniyada caafimaadka ku baxda iyo adeegyada caafimaadka ee dawladdu bixinayso khayr Allah ku sii waa su'aal aad aan u baahanahay in la iswarsado horta waa runta miisaaniyada caafimaadku aad u yaray laakiin maanta gudigaas hadaan nahay oo ra'iisul wasaareheenu madaxna ugu yahay waxaanu isku dhaarsanay inay maanta crisis-kan masiibada jirta aanu u bedelno faa'iido wase faa'iido ugu bedelina inaanu maanta nidaamka caafimaadka aan ka dhisano dhaqaalaha maanta geedkan ku wajahan oo iimaanaya in dhakhaatiirteen shaqaalaheen caafimaadku dhamaanteen oo dhan aanu maanta wax ku barano sida loo maareeyo masiibooyin waaweyn oo sidaan u kala
oo ugu horeeyo coordination-ka sida loo sameeyo oo ku xigo sida wararka la isku gaarsiinayo oo ku xigto sida cases-kii dadka jirana wax looga qabanayo oo ku xigto sida wax kasta loo qabanayo oo baaritaanka loo hagaajiyo sida loo heli karo baaritaan isku xiran oo tuulo inta ka yimid caasimadda yimid oo jawaabtiisa gadaal u laabato oo system-ka dabagalka fiican ku sameysano maanta waxaan haysanaa opportunity fiican inaannu ka dhigno caafimaadka saldhig loo yeelo oo aad uga fahaysano ayaan aad iyo aad isku raacsanahay arrinkaasina waa la bilaabay waana lagu jiraa ilaahay wuxuu rajaynaynaa in maanta halkan ay ka soo baxdo faa'iido weyn oo ummada Soomaaliyeed ay u aydo oo mustaqbalka wax uga qabta anuu odayaanahay laakiin saas aan aaminsanahay waan ku fakarayaa waana rajaynayaa in taas ay dhamaato mid ka mid ah daawadayaasha oo su'aal ku soo weydiinaya wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho sidaas aan isu dhexmaraya dadkii waa tukaameysanayaan maqaayadihii baa la wada fadhiyaa siyaarooyinkii la aadayaa abaayabaaydii la aadayaa iyo xuskii masaajididii baa buuq ka dhacay oo jimcihii hadda ugu dambeeyey arrintaa ma idin walwalgelinaysaa ka guddi ahaan iyo ka dowlad ahaan maxaase qorshe ah oo arrintaasi looga hortagi karaa waxaan ku khasbanaana marka gudigu inuu si tartiib ah oo macquul ah dadkii wax loo fahamsiiyo in culimadii ay ka soo qayb galaan ayagii baa isku maqan talaabooyin fiican ay mar horeba maalin hore keeneen waxaan filayaa 2-3 maalmood kadib in talaabo fiican soo timaado transportation-ka in ummadda waxaan dhibeyn oo dadkuna ku dhaqdhaqaaqi karaan ninkii baabuurka iska lahaana waxoogaa yaro faa'iido ku heli karo in la sameeyo dadkan in loo naxo ayuu yiri sababta waxaa naga hortimid kelimada war haddii covid-ka iyo hadii baahi i disho waani waa isku keymad marba haddaan dhimanayo marka waa in la naxariisto aad ogtahay hadda habeenkii 8 habeenow ilaa 5 sabab ayaa lagu dhawaaqay in dadku dhaqdhaqaaqi habeenkii la joojiyo abaaydii iyo maxay ahayd iyo arooskii iyo waxaasina ilaa idinka soo dhaaba iska dhamaanaya sababtu information-ka waxaan maleynayaa saacadan hadda aan joogno inay uu gaaray makhaayadihii waaweynaa iyo hoteelada waaweynaa oo la leeyahay hadda sababtu wax weyn dhinacna inaan ka qeyliyeyno online ahay cudurkii waa saas loo kala durka hal kala durko sidaas uu kaaga dheeraan iyo sidaas uu kugu dhacay haddana aan ogolaano in wixii sii socdaan waa garan karnaa laakiin dadku inay lala fahmaan shacabku asagaa rabaa inuu fahmo waxa u daran oo ay dhageystaan oo talooyinka la leeyahay ay maqlaan ayaa la rabaa marka mar dhaw waxba isbedeli doona hadda waa u jeedaa hadiiba kontakii la baaray 460 positive ay noqotay meeqan qarsoon oo aan weli banaanka u soo bixin meeqan Soomaali isla meeshaasi aadinina meeqa inuu yahay hargab caadiya qabta meeqaan lan ogeyn oo dhimatay oo meelaha la geynay anuu ma ogin laakiin waxay ila tahay in dadku hadda ay wax soo fahmi doonaan ayna hirgeli doonaan tilmaamaha la siinayo Dr. Fuje aad u mahadsan tahay barnaamijka wali waa inuu ku guda jirnaa waana ku xijin doonaa xoogaa xagga qalabka ee dawada iyo awoodda iyo shaqaalaha caafimaadka iyo xarumaha ilaa iyo hadda corona loogu talagalay wax tirakoob naga siin karto walaahi hadii anagu hadda wixii waa bilow tirakoob waxaan kaa siinaynaa waa la sameeyey tirakoob waxaan aan haynana ma isa jirin laakiin hadda dhaqdhaqaaq badan baa la sameeyey isbitaal Martini waxaa maanta reesaaru afka uu ku hayaa Martini 1 Martini 2 Martini 3 inta kale kadib ha timaado marka hadii la yiri marba gudoomiyuhu gudigu uu yiri Martini 1 Martini 2 Martini 3 hadda waxaan rajaynaynaa oo xisaabtan uu jiro oo uu intuu shaqooyin dadka u kala diray uu yiri 24 saac kadib jawaaban ka rabaa xaalku sidoo hore maaha warka hore war soo dhaaf maanta nin walba wuxuu ku mashquulsan yahay shaqadii loo diray inuu fuliyo nin looga naxariisanayo male anaguna waxaan isku afgaranay waxa lay wixii go'aanad oo soo baxa in laga shaqeeyo in la taabo geliyo go'aankii soo baxa hadii laga haro weligaa sama dhaqaaqayo marka ra'iisul wasaaruhu meeshaas uu taagan yahay buug iyo qalin buu haystaa xisaabtuna la taagan yahay doctor Fuchaani waxaan san ku diray anay hadda shaqadan hadda idinku ugu haysaan shaqaal ii daro laga rabaa caawa laga rabaa inaan meel soo saaro marka nin walbaba waxa jira shaqo loo diray
oo la rabo inuu fuliyo waana waajib in la fuliyo xisaabta culus aa jira haddii waa dadaalayna ilaahayna waxa rajaynayna ila ilaahayna oo intaasna waxa uu sameynaynaa waxa weeye in ummadeena aan badbaadsano nin kale oo dan aan ugu galayno ama position aan ku raasanaynaa ma jiro waxa aad loo hadal hayaa xagga ventilatorska ama oxygenka intee in la'eg baad Soomaaliya yaalla oo macnaha haddii dadka xaaladooda ay ka darto horta niyaho dadka xaaladooda horta dareysa waa yaraada laakiin hadda istaal madiina oxygen fiican ayaa la hadda maantay ma ahan darraad oo kale maaha shalo kalena maaha waa ka gedisanta waxbaa soo kordhaya waxbaa soo kordhayo intaas baaqiin badana socda iyo deeqo badan waa tahay haddii hadda aad nagu soo biirtay waxaynu ku jirnaa tabin toos oo kaga hadlayna cudurka coronavirus ama bushiga corona ee adduunka aafeeyey kaas oo inta badan xaglaha u dhigay ama jilbaha u dhigay dhaqaalihii adduunka iyo dhaqdhaqaaqii iyo isu socodkii waxaana qadka skype-ka magaalada muqdisho nooga waramaya dr maxamed maxamuud fuje oo ah dhakhtar soomaaliyeed kana mid ah guddiga corona ee soomaaliya haddii aad su-aal u qabtid dhaktarka ama talo caafimaad oo ku saabsan corona aad weydiinaysid waa weydiineynaa dhaktarka waana u bandhigaynaa wuxuuna ku faraxsan yahay inuu ka jawaabo dr fuje jeermiskan ilma aragtayga ah isagoo adkaysi badnaa oo faafi oga maxaa ku gaar ah awood alla ku gaara awood alla siiyey ayuu ku gaarahay haddaad u fiirsatid dowladaha adduunka ugu xooga badnaa oo cirka ka fakaray oo space station ka sameeyey oo anti missiles incoming missiles lagu soo tuuro ka dagaalamaya dhaqaalihii adduunka ugu badan haystay daarna ma jabin hum nuclearna kor looma qaadin cudura ilaahay ku sallan waxa ka qaban karaana ma leh waa daba ordahayaan dhaqaalahoodu hoos u dhigay ayagii naftooda ee la wada cabsanayaan maanta waa lays wada haaraamay hebel oo adaad daahay haddaan mar hore wax qaba lahaad waxbaad badbaadin lahaad warmayaanu waa dadaalay maya hadda dowlado badan ayna ku dhacaana waa cabsi ka qabaa marka cudurkaasi awooddaas ilaahay ayaa geliyay awooddaas ilaahay ayaa geliyay soomaaliduna waxay tahay inay arrintaasi aada ugu baraarugto iyo cudurka inuusan ba-ayn ama uusan istaagayn ilaa la istaajiyo waa saas weye haddaan ilaahay istaajin ilaahayna dan uu ka leeyahay waxba bilaash ma soo diro ilaahay haddii in loo noqdo annaga dhana aan gacanta kor u taagno oo istakfirullaahida badano rabbanaa dalamna anfusana way lam takfir lana watarxamna lanakuunana minal khaasirin ilaa inaa gacanta kor u taagno weye waxaan iska celi karna male nin kastoo awood sheeganaya maantay waa ku dhici waaye maanta waxaa la leeyahay dowlada aw naga xooga badnaa kuwii annaga naguweysan jiraawo talyaanigii baan hadda ka hadlayaa markaan saas leeyahay ama ingiriiskii aan ka hadlaya ama faransiiskii aan ka hadlaya aawa maanta ayagaa loo gurmanaya maraykanka xooga badnaa maanta isagaa leh laisoo gurmado loo gurmanaya haddee annaga ilaahay baa noo maqan waxaan aaminsanahay islaamnimadeennu inay naxariis badanna siin doonto ya ilaahay ilaa ma simahaye ninka muminka iyo ninka kale dr fuje waxaan ku weydiinayaa xagga gobollada maxaa loogu talagalay oo qorshe ah xagga qalabka iyo dawada iyo baaritaanka oo baaritaanka uu hadda aada muhiimadda u leeyahay arrinkaasi waa arrin lagu tala jiro ama hadda wax gacan gaara oo aan hadda waad og tahay oo BCR ka yimid saddexda gobolo waaweyn waa la gala geeyey kuwo kalena waa soo socdaan male markay yimaadaan iyagana shaqaalihii waa loo tababarayaa waxaan laysku afgaranayaa wax kale maan in gobolada la xujwaataan health systemka in la dhiso waa laysku raacay marka awooddaasi hadba intay la ekaato ku timaada aan u malaynayaa in loo kala qaybin doono aada iyo aada iyo aada aad u mahadsan tahay dr maxamed maxamuud fuje oo ah dhakhtar soomaaliyeed kana tirsan guddiga corona ee soomaaliya oo qadka skype-ka magaalada muqdisho iigu waramayay anigoo ku sugan xarunta nairobi tanina waxay ahayd tabin toos oo xagga facebook idinkaga imanaysay idaacadda BBC-da magaciiguna waa cabdinaasir axmed sheekh bashiir saxansaxo tan iyo inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo